wasaaradda diinta iyo awqaafta dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa amartay shirkadaha dhismaha ee ku howlan dhismaha masaajidada deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda diinta si loogu fududeeyo dhismayowga masaajidada oo inta badan soonka lala sugo maadaama ay jiraan muxsiniin wax baxsada bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa. Waxaana xusid mudan in dhinaca kale wasiirka diinta iyo awqaafta dawlad goboleedka koonfur galbeed uu faray ciddii awooda inay anfur u sameeyaan kuwa Soomaaliya aan heli karin anfurka. Waxaa iska jira dadka masaakiinta oo la afurinayo in magacooda wax lagu soo qaado laakiin aan loo gaarsiinin sidii la rabay. sidaas darteed si wasaaradda arrimahaas u ogaato waa in isdiiwaangeliyaa. Taas intaasaan ugu baxayaa. Waxaa kaloo ilaanka ka mid ah masaajidada dadka dhisaayo, shirkad ahaato, shaqsi ha ahaado, inay iyagana soo maraan wasaaradda. Masaajidada dad badanan ku aragnay wasaaradda markay u dhab gashay, waxaad arkaysaa meel iska cidla ah, masaajid 10 mitir 8 mitir lagu dhisay, waqtiga markii lagu tukanayo 10 qof iyo 8 qof ay ku tukanayaan, iyo meel dadkii maalay ku tukadaan ay la'yihiin laamiga ku tukanayna masaajidlaan. Sidaas darteed si ay u ogaato wasaaradda meesha wax lagu dhisayo, cidda u baahan, iyadana waxaan rabnaa in cid allaale ciddii masaajid dhisayso wasaaradda ay soo marto, ay sheegto xaafadda ay ka dhisayso, laanta ay ka dhisayso, sidii wasaaraddan u ogaato dadka masaajidadina arrintaasaan leena in la soo maro wasaaradda. Waxaa kaloo taas la mid ah dugsiyada, iyadana waa saas oo kale. Nin allaallaallaa shirkad iyo ayin nooc wixii dhisayaa maxaa iyadii dugsi, iyaduna waa inay soo maraan wasaaradda oo laga wada tashta intee u baahan xaafadee u baahan xaafadee dugsigeed iyo masaajidkeed ku filan yihiin xaafad hebel, ayagana waa inay soo maraan wasaaradda, waa inay wasaaradda soo maraan. Arrimahaas dhib badanaan kala kulownay, dacwo badanaan aragnay, dadkii xaafadaha oon ku kalsooneen meelaha masaajidda laga dhisa aan aragnay. Markaa sidaas darteed si loo wada ogaado waxaan codsanaynaa ama aan faraynaa dadkii masaajidda iyo dugsiga dhisa inay wasaaradda soo maraan. Insha allah anagana waxaan kala shaqayn doonaa maamulka gobolka, degmada, iyo gudoomiyaalka xaafadaha meelaha ku habboon oo masaajidkaas lagu dhisi doono. Eelaankaas yara horta rabi. Waxaa kaloo intaas iyo dheer, waxaan kaloo rabnaa maadaama ay bishii Ramadaan saan horeba u sheegay ay fuudda nagu soo hayso, dadka makhaayadleyda ah ilaahay inay ka cabsadaan xilliga suxuurta iyo xilliga afurka ma ogiye makhaayadaha dhammaantood in la xiro. Dad islaanaa nahay, ilaahay habeenkii buu noo xalaalay maalinta inaan soogno. Marka 12 bilood maadaama aad makhaayadda ka shaqaysanaysay oo aad wax cunaysay 30 beri waxba kuma faa'iidaysid, iyadana waxaan baaqan ku dareynaa in dhammaan makhaayadaha amanka soonka haduu la gaaro wax yaraa naga dhiman in la xiraan, iyadan rajaynayna. Waxaa kaloo rabaa inaan intaan ugu sheegno dadka oo iyadan dhallinyarta ah oo amanka soonka suuqa dhexdiisa sigaarka ku cabbaya oo ummaddii oo wada sooma inta kale Mareykanka iyagana inay joojiyaan ilaahay ka cabsadaan ay sooma, nin weliba oo 15-kiisa uu galay soona waajib ku ah isna inuu soomo sigaarku iska dhaafo, taasna baaqan ku dareynaa. Waxaa kaloo jirta dadka oo iyagana aan rabo in anshaxumada oo kale wado, sida dadka oo koolada maarta isticmaala dhalinyarta ah, dadka oo kaniinkan oo muxuu ahaa daramo bahalkii karam doolka isticmaala iyagana ilaahay ka cabsadeeno, wax maskaxdaada bedela ilaahaygii maskaxdii fiyuubad ku sii inaad bedeshid ood waxaad isticmaashid, ayagana waa ugu digeyna inay iska dhaafaan. Ninkii iska dhaafi waaye oo lagu soo qabto insha allaahu hay-adaha amnigaan la kaashanaynaa, sharcigaan horgeyn doonaa. Inta badan xilliyadani oo kale waxaa dayactir iyo dhismayowba
lagu sameeyaa goobaha cibaadada si kuwa muxsiniinta ah sadaqaadkoodu loogu geliyo masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jowhar.